بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي ذا يوتيوب شانل بكو حنا وانا السلامي إن وانا دين بلان قادة سبت دين عمتو صور ديو لكن بيسي وانا سكون نقضي حولي تشيرو درتود عمتو دو عمتو دي كو تلقى لي عروت واتي سنكرتا عروت ويلو حوقو في عمتا إدو هنو وفعنا كرتان. بسم الله هلكم حيا لتشيس هلكا سنبيني قال هلكا عاني عانا فرماتشي لورنجي هلكا سوابيد دو قدير بصل tamaandhadii geedka laxtarka liin macaanta baad u baahan tahay xabad yoogada kan kale sigun suugada lagu darsado kamsartii qajigii toontii liin dhanaantii intaas ayay ka kooban tahay roodhid aan ka sameeyey oo roodhid slayerska ah tan waa milixdii cafwan waad aragtaan intana waxa weeye sharaabkii aan u raacinayay ilmaha oo tiisanis isaguna ka kooban caano iyo buskud lows iyo muus asxaabteeda markaad mahadsantiin sad la socotaan channelkayga isku soo noqo dambe oo xiiso leh inta aan soo diyaarinayo aan isku dardaray aan isku shushubayo insha allah biidnillaahi alkariim bismillah asxaabteeda alaabtan isku soo diray waa diyaar sambal bismillah asxaabtii alaabtii isku soo wada diyaariyey bismillah waa taasas baa asxaabta la sameynaya rodi diwaatan sambal leedda bismillah afwan waxaa lagu dara ta cheese baa lagu darayaa cheeskaa lagu darayaa afwan kadib waxaa la saarayaa mid kale oo rodiya saas ayay diyaar ku tahay kadib waan shiilayaa insha allah biidnillaahi alkariim dhihii kale waanaan diyaariyaa qabla waxaan leeyahay caruurta idinka habeenkii cashood ka dhigan kartaan insha allah laakiin waxay xoog ugu fiican tahay ilmaha subaxii iskuulka qabanaya waa cunto yaro fudud ilmuhuna uu nafaqo kaaga helayo oo kuugu nafaqaysanayo casarkii kalood siin kartaa intaad samayso insha allah biidnillahi alkariim ilaahay raad ha naxiyo waxaan sameyn lahay awraad baaqiya ku arsaaqo biidnillaahi alkariim asxaabteena insha allah dee aan cuntooyin kale xiiso badan idiin soo geliyo channelka de like subscribe sharta taabta insha allah markaa waan soo shiilayaa isku soo noqod kale xiiso leh asxaabteeda maasha allah tabaarakallah waad aragtaan wanigaa soo shiilay asxaabteeda maasha allah tabaarakallah waa saxankii saas buu soo baxay roodhidna waa roodhi fiican ilmaha naftaada xaajigaaga habeenkaad casho ka dhigan karto fududna insha allah biidnillaahi alkariim cuntooyin kale xiiso badan idiin soo gelinayaa isla socod dambe oo xiiso badan insha allah muhiimadeeda koowaad waxay ahayd caruurta inaan caruurta xaggeeda idinka dhiso maasha allah tabaarakallah isla socod dambe oo fiican baan idin leeyahay kula dambe oo xiiso leh insha allah biidnillaahi alkariim khayr baan idin rajeynaya sidaas iyo nabadgelyo duhur fiican iyo qado fiican ayaan idin rajeynayaa roodhidina saas ayay soo baxday insha allah kulan dambe oo xiiso badan chaw asxaabteydi like share subscribe si aad ula socoto cuntooyinka kale ee dambe cusub aan idin soo galin doono insha allah biidnillaahi alkariim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh